wuxuu haystaa in ka badan 220 bilyan oo dollar waana ninka caalamka waqti xaadirkan la joogo ugu taajirsanaa 10 ruux ee caalamka ugu taajirsan ayaan ku soo gudbinayaa ila joog daqiiqadaha soo socda wargeyska Forbes ee afka dheer ee aad wax uga qora dadka taajirinta ah ayaa wuxuu soo saaray 10 ruux ee caalamka ugu taajirsan waqti xaadirkan la joogo sanadkan 2024 anigoo shaaciyahna waan ku soo gudbin doonaa muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag inoo saar share like qaybta commentigana soo comment garay hadii aad nagu cusub tahayna follow na soo dhex nambarka 10aad ayaan ka bilaabayaa ilaa iyo aan ka gaarno qofka number 1 ku jira ee ah midka caalamka oo dhan ugu taajirsan ayaan kula wadaagayaa midka ugu hooseeya number 10 ayaan ka bilaabaynaa waxaan geynaynaa midka ugu sareeya ee number 1 aan ku bilaabay Larry Page waa milkiilaha shirkadda Google-ka wuxuu haystaa in ka badan 115 bilyan oo dollar ayuu dhinac ula jeefaa ninkaas waa milkiilaha shirkadda Google number 9 waxaa ku jira Mukesh Ambani ninka iska leh Reliance Industries lacagtiisa waa in ka badan 117 bilyan oo dollar wuxuu u dhashay dalka India kii hore Larry Page ee Google-ka iska lahaana wuxuu u dhashay Mareykanka number 8 waxaa ku jira Stephen Palmer waa milkiilaha 2aad ee shirkadda Microsoft lacag adduun wuxuu ka haystaa in ka badan 123 bilyan oo dollar ayuu haystaa wuxuuna u dhashay dalkan Mareykanka bal adiga leh qiyaas lacagahan saaxib lambarka 7aad waxaa ku jira nin mar ahaan jiray ninka adduunka kaalinta koowaad ka haysta dhanka taajirnimada balse sanadahan dambe hoos u soo yara dhacay ee la yiraahdo Bill Gates oo wada taqaanaan waa milkiilaha number 1 ama koowaad ee shirkadda Microsoft wuxuu haystaa 128 bilyan oo dollar wuxuuna u dhashay dalkan Mareykanka number 6 waxaa ku jira Warren Buffett waa ninka iska leh shirkadda Berkshire Hathaway la yiraahdo waxaana bangigiisa ku jirta waqti xaadirkan aan kula hadlayo in ka badan 135 bilyan oo dollar ayuu dhinac ula jiifaa saaxiibkaagi wuxuuna u dhashay isagana dalkan Mareykanka iya ma ila aragtaa horta taajiriinta caalamka oo dhanba ileen Mareykanka ka wada imaadaan Mareykanka u wada dhasheen war Mareykanow yaan kaaga dacwoonaa war Mareykanow Mareykan see wax u wada caalamkii oo dhanba adaa hogaaminaye lambar 5 waxaa ku jira Larry Ellison waa milkiilaha shirkadda horumarinta iyo suuqgeynta software-ada sidoo kalena waxa loo yaqaano iCloud-ka ka shaqeysa ama xog aruurinta keedinta xogta ee la yiraahdo Oracle wuxuu haystaa 141 bilyan oo dollar ayuu haystaa wuxuuna u dhashay dalka Mareykanka Mareykan anin iyo gacanan ku taagay lambar 4 waxaa ku jira nin aad wada taqaanaan oo wixiisa maalin walba aad isticmaashaan yaa kala he waa ninka la yiraahdo Mark Zuckerberg waa milkiilaha shirkadda Meta X Facebook wuxuu haystaa adduun gaaraya 176 bilyan oo dollar ayaa la barkan yahay ninkaas bangigiisa intaasa ku jirto isagana dee Mareykan u dhashay Mareykan tusbaxooda iyo camaamadooda lama haysan karo waxaad sugtaaba waa 3 ruux ee caalamka ugu sareeya waa 3 ruux ee caalamka ugu taajirsan midka 3aad waa Jeff Bezos waa shirkadda Amazon ninka iska leh waa taqaana ninkaasi ninka basada xiiran abu bidaarka si qatar ah u haysta wuxuu haystaa in ka badan 199 bilyan oo dollar oo abu bidaar ah ninkaas bidaarta leh 199 bilyan oo dollar oo abu bidaar ah ayuu haystaa warka waa dhan yahay waxaa ku xiga Elon Musk waa taqaanaan waa milkiilaha shirkadaha kala duwan ee sida Tesla, SpaceX iyo Twitter. SpaceX la leeyahay, Twitter la leeyahay, shirkadda baabuurta soo saarta ee elektriga ku shaqeeya ee Tesla la dhaho ayaa la leeyahay. Lacagta uu adduun ahaan ka haystana waxay gaartay 210 bilyan oo dollar. Haa, waxa sugtaaba waa ninka kaalinta koowaad ku jiro oo caalamka u hogaaminaya ee caalamka katiinta kaga xiray sanka ee hore hogaaminaya taajiriinta oo dhanna
صاد وصفتين ويا يعني. وننك اللي يراهدو برنارد أرنو. برنارد أرنو وملكي لها شركة اللي يراهدو لوي فيتن أما لوسو قابيو LVMH إيه سميسا نركا عدردا برفوندا يو وحياو بادن أو نركا فاشيوم كحتى إيه كميديهين ميقان لها استامتا قاناهي لابا بقول إسودن بليين أو دولار ayaa la haysta kaaga daran aan ku warame ninkan xugtiisa aan ku siiye waa 75 sano jir ka waran hadii lagu dhihi lahaa ninkan waqtigiisa uu soo dhameystay waa 75 jir lacagtiisa lagu ugu soo wareejinaya maxaad sameyn lahayd marka hore lacagtaasi lagu ugu wareejiyo maxaad ku iibsan lahayd bal qaybta commentiga inoo gure muqaalkan qaba asxaab badan la wadaag waa muqaal aad u qiimo badan waqti badan iga soo galay dabcan waa maasan tahay